wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khalif Cabdi Cumar oo maalmihii u dambeeyay howlo shaqo u joogay dalka Turkiga ayaa kulan isxoog wareysi ah la qaatay ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Caydiid u qaybsamaha ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ganacsatada dhammaan lagu xirxiray waddanka Turkiga looga baahan yahay inay fuliyaan sharciyada waddanka u yaala. Dadka la xirxiray ama laga qabsaday laga qabtay waa sidaa laba qodob uun keliya weeye ay ku soo urursan tahay. Qodobna ganacsatada laga rabaa, qodobna safaaradda laga rabaa ama dowladda. Ganacsatada waxaa laga rabaa inay sharciga ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliya ee safaaradda ugu horreysana waxaa laga rabaa haddii qof Soomaaliya xataa baasaboor kale hadduu doono ha watee, haddii xadgudub lagu sameeyo, xadgudub haddii lagu sameeyo safaaraddu way soo faragelin kartaa marka, ama naftiisa ama ganacsigiisa ama sharaftiisa ama maalkiisa. Wixii xadgudub ah dowladda Soomaaliya way idin garab taagan tahay, laakiin wixii sharci ah xaggiina laga rabaa inaad iska ilaalisaan. Annagu intaan idin kaxayno ma oranano sharcigan noo jibiyo. Wasiir Khalif Cabdi Cumar ayaa carabka ku dhuftay inay ka wasaarad ahaan ay si dhow ula socdaan xaaladda ganacsatada Soomaaliyeed, islamar ahaantaana ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan wixii dhibaatada ah ee soo wajaha ganacsatada. Waxaad la wada socotaan annagana aan ognaha Muqdisho nagu soo gaaray iyo dalkii in ganacsato Soomaaliyeed lagu xiray ama laga aruuriyey ganacsigoodii oo jeelalka la dhigay. Qayladaasaa markiiba ma soo gaartay safaarad iyo maaragtay ataje iyo ganacsada toos noo soo waco, intaba qaylo dhaanta waana soo gaartay. Sida uu sheegay walaalkii Farxaan, dhaqdhaqaaqaan sameynay oo ku saabsan arrintaas iyo wixii aan ka qaban lahayn, safiirka waan la kulannay, wax badan unoo sheegay. Faadima Maxamed Shariif, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.